بسم الله الرحمن الرحيم. ururka dhalinyarada soo hoggaankeeda golaha wasiirada madaxda xisbiyada qaranka jaamacadaha ummadda mas-uuliyiinta qaranka ee kala joogta xildhibaanada saraakiisha dowladda dhalinyarada haweenka dhammaanba waxaa lagu salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaan u kacay inaan halkan sharaf bay ii tahay in laygu soo dhaweeyo munaasibadan ama xafladan ah ila kala wareegida ururkii hore ee dhalinyarada hogaaminayay iyo ururka guddigii hore iyo guddiga cusub ee la doortay. Waxaan marka hore hambalyeynayaa aan hambalyeeyo bogaadiba u soo jeedinayaa ururka dhalinyarada guud ahaan bilow ilaa dhammaad. Waxaynu nahay qaran cusub oo hab cusub oo dimuqraadiyad qaatay, dal burburay oo dadkiisa la ysu diray, oy colaad iyo aaf iyo balaayo kala gaadhay, xanifaad badan oo waxbo galaadi soo gala dhex mareen ayay ugu bedelay dal cusub oo dadkii walaaleeyey oo mideeyey oo hab ay ku wada noolaadaan oo ah one man one food ninkay doonayaan la soo baxaan runtii ku dhaqma ayaynu ku dhaqannay ilaahayna nagu garab galay nabadna aynu ku helay alxamdulilah. Libintaa waxaa leh ma qarinayo faannayga ma aha anigoo ku hadlaya magacii aasaasayaashii somalilan ururkii s r m raggii u dagaalamay iga hawl badnaa halkan ay joogaan muuse biixiyi ay ka mid yihiin haddana ka mid baan ahaa. Waxa weeyaan runtii sacabka cadceedda lama saari karo. Madashaa maanta aan fadhino s r m baa hoggaankeedii u sababahayd inay timaado. Sababtu waxa weeyaan ururku wuxuu ku dagaalamay cadaalad darro, wuxuu ku dagaalamay keliya falsinimo. Haddii taa uu ku dagaalamay waa inuu cadaaladii keeno. Astaanteena qaranka horta miisaan cadaaladeed baa inoo ah astaanta qaranka. Awaro laba shabeel oo is-culayay ahaayeen oo dugacana. Marka waxaan leeyahay annagu sl markaan joognay faaniga ma aha barnaamij baanu isku dhiganay dalka. Haddii aynu dowladda keligitan iskaa keligina maxaan samaynaa? Xukunka sida dowladaha afrika ee qoriga lagu haysta ma xukunaa? Dhakada kaga taagnaanaa maya? Xaasha, maxaynu samaynaa? Laba sano intaynu xididada u taagayno wixii tiritirooyinka miiradii la aasay, ficilkii xumaa la aasay, codoeed naxalgii dadka lagu shubay ay ka baxayso labada sano aan hoggaanka hayno. Laba sano kadibna aan dadweynaha ku wareejino maamulka hoggaaminta dalka. Ciddaay dooraana ha u dhiigtay markaa waanu kaga dhabayno runtii. Iya, maya maya, xaasha xaasha xaasha, maa kuma fadhido sr kuma fadhido. Waxa weeyaan daandaasi waanu galay, laakiin in yar baan hadlaya runtii, hadalku waa dheeraanaya, waa soo koobaya. Waxa weeyaan war waxaad hesho markaad xusho alxamdulilah baa la yidhaahdaa, dhanka wanaagsan baa wax laga eega. Arrin waliba positive iyo negative bay leedahay. Dhanka xun haddii wax laga eedo, waddadii xumeed bay kula raacaysaa. Dhanka wanaagsan adiga jara dariinkii wanaagsan ayay kula raacaysaa. Marka arrinta labada darafarkan eegan waxaan ku talin lahaa amba wanaagsan dhanka wanaagsan wax walba in laga eego. Marka taasi waxaa dheshaa anagu dhowr lambarkii qurcaan la joogay sr baa lasoo waga galay. Ma arrin jirtay ahayd, waa lasoo waga galay. Muran baa yimid, maxaa wax lagu qaybsadaa? Nin imaka inaga soo horjeedo oo leeahay mood iswaa somalilan, laakiin waxbuuti xanaan baa ku jira uu ka soo noqon doona cali khaliil galay, ayaa soo jeediyey taladii somalilan wax ku qaybsatay. Waa burco markaan fadhini raygu soo jeediyey war wax kala yeeli mayni. Nin geesi baa wuxuu yihi wanima yo sr maba isaa waxaana wataan annaga shaki baa inaga jira, ma raacayno idina goliya maxaan gula 18 kii laga siiyaad baris 18 kii gobol u bixiyey in wax lagu qaybsaday yeeli maysaan. Waxbaan wadaa ila mideeya. Waxaas waxa weeyaan ingiriis baa ina gumaysanayay, dal baynu ahay, nidaam yar buu inoo sameeyey, 3 iyo 3 kursi oo baarlamaan inoo sameeyey, sidii aan ku qaybsanayna wax lagu qaybin. Cali faarax dhaharin la yidhaha baa taageeray sacabka loo tumay, sidii baa la qaatay.
ka madaxtooyada koor yaal la qaxiyo waa SYN inaan SNL SNL meel jirta lama yaqaan USB meel jirta lama yaqaan USB meel jirta lama yaqaan NUF meel jirta lama yaqaan SNMT sida dalka xoolaysi meel baa lagu tuuray lama yaqaan de waxaan leeyahay qaldan baa lagu bixiyay lixdiga waxba ay naga qaldan waxay naga qaldan idinkoo raali ah idin ma caayo aan saxanno qaldanidu waxa weeye waa sal fuday hilib cun bayna hilibkeena aad u cunaa wax walba marka dadka hilibka cunaa galbeedka ayaa lagu xantaa way yar waxoogay way dheg way yar maaragtay degay kabiil iyo arab shiciin ka galbeeday yaa mise aad u cunaa marka hadda aad suuro uurato bar macnaha suurada nin degan baad noqonaysaa xisaabtama qaladkiisu yaraada nabadgelyihiisii maaragtay aan horan u karino markii baan xanaaqin waxaan yihi cunka markiiba qori iyo xabaday qaadanaya marka cunadana waa ka bedel dhaqan kale waxa laga bedel marka waxaan intaa uga jeeda war maanta haddii la odhan jiray dhexdii baa qaadata wax walba haysa dee dhexda lafteeda iswada haysato waa la iska aamusan yahay wi niba nin buu eegaya waxa la yihi aanan jiraan anba aan dareen wuxuu markii yar yihiin dee waa qaloonga iyo buuqa iyo isqabqabsiga uu badanaya waxaa leeyahay labadii daraf ayaa ururkii dhalinyarada ayaa maanta loo doortay waan lagu hambalinayaa gacan buuxdaha lagu siiyo hogaamiya ha ku xigta labada daraf oo madaxweyne madaxweyne ku-xigeenkii noqdaa insha allah ha keeno taas aan ku darayaa laba qodob iyo kala raaliga waraaqda ciddii soo dhiibtay iyana maa ku darsanaya hay-ad qabanana makarafoon intaa yari waxa weeye la madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenki war dalkan nin ayaa looga dubi horta nin dubay de isagaa liita waxaa yahad ku yaala ilaaha baa jograafi meel baan ku wada beeranay ha uga tegina kaa qaadi waan kaa qaadi ani ninkada xubtuumiso anba waxaan laakiin yaan loo kala dubi intaa waxaan siyaasadda soomaaliya guud ahaan aan kaga tegayaa wax kastoo la kala tirsanaya halaysu dul qaata halaysu sabra waxaan u soo noqonayaa ururka la doortay guuxa jira waan dhamaynaynaa dhallinyarada waa loo cabdi celi agaasimaha iyo guddoomiyaha waxa wanaagsan meel hadday joogeen haddii mar la wada kaxiyo meesha lagu xidhiirka buu furmaya ururo badan baa sheegtay oo caalamka iyo kuwa gobol iyo kuwa qaaradeedba intiiba haddii wax aan wada xogogaa lahayn meesha soo galaan runtii dee xidhiirka baa kala furmaya marka agaasimaha iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyah in mar la wada siibo meesha kuma haboona sidaa aad ku wadateen guddoomiyu yihi agaasiimo waan daystay annagoo ku taajirsa oo ku ambaliyay waxaan intaa ku darayaa qoladii kooxdii heesaysay muxuu aha dhaq hide kooxda hide maxay hide hidaa soo daad nimba halku badaayo waa hiduu maaha mara la xidho iyo ciyaarna boodboodo wuu ka qara weeya soomaaliland markay hadloodaa afkeennii inuu dhimanayo inu ka guuray ma aqaan dhallinyarada qurba joogta ee madaxda laga dhigay ahaa qaxootiga badanee soo baqday ahaa waxaad arkaysaa nin la hadlaayo dhakhtara oo dad reemiya la hadlaya ari cudur ka hadlaya oo ari asuu ku leeyahay triplis iyo waxbu ku hadlaya waa wada ingiliish buu ku hadlaya waxaan soo jeedinayaa iminka magaalada haddaad tagto boor yaro habarta macdaar haystaaba ingiliish baa ugu qoran xafiisyada dowladda gidi ingiliish baa ku wada qoran waxa weyaan dhaqan bay leeyahay waxa u asaasa dhaqanka diinta afka iyo waxa dadkaasi xishmeeyaan ay ku dhaqmaan afku waa halka loo noqdo waxaan leeyahay afka soomaaliga ha la soo celiyo af soomaaliga innagaa u dhaqan ahayn soomaalida meesha laga hidaha laga qaata dhaqanka asalka waxa ahayd halka somalilan ee macalinka af soomaaliga ahaa waxaa soo raaciyo gobolkan etoobiya haysato soomaalida degta maantana waxaad moodaa innagii inaan ka guurayna afkii oo wax walba aad mooto in la joogo america iyo u s a iyo u k oo labaa waxaweena haddii loo garan dhaqan loo qaaday soomaaliya lagu hadlaya iidhadii idaacaddu waa ingiriish baa lagu hadlaya baan ujeeda waxay weliba raacinayaan halkaa ogoogo waxaa fadhiya imanaya kiniyaan macalin kiniyaan oo ajanabiya.